waxaa halkaas ku soo idlaaday ciyaartii maanta ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku ciyaarayeen magaalada Kampala ee dalka Uganda tartankii kubadda cagta Sakafa. Waxaynu ku soo dhammaatay barbardhac. Waa ilaahay mahadiis xulka qarankeenna ciyaartaas ay la ciyaareen walaalaheen reer Jabuuti isku aad kuy maanta ugu horreysay in ay ciyaaraan xulka qarankeenna. Ugu horreyn waxaan leeyahay halkaas ka sii wada horumarka isboortiga Soomaaliyeed, na waa guul inoo soo wada hoyatay gaar ahaan ciyaartoyda kubadda cagta. Dhiirigelin iyo duco baan idinla garab joognaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado insha Allah. Sidaasaan ku matalaynaa idinkana aad u xambaarsan tihiin magaca qarankiina Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, macallimiinta iyo tababarayaashii soo gaarsiiyey heerkaasna waa mahadsan yihiin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waa mahadsan yahay qunsulka Jibriil Afyare. Dadaalka iyo soo dhaweynta uu la garab taagan yahayna waan uga mahad celinaynaa, iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaaraha soo socdana in ay guul kusoo gabagaboobaan, iyo Soomaaliya oo kasoo muuqato kaalimaha ay qaranburbikii ka hor taagnaan jirtay isboortiga. Marka dhammaanteen waxay noo tahay guul. Waan isugu hambalyeynaynaa maanta xulka qaranka Jabuuti oo nagu soo aaday isku aadkana. Waxaan leeyahay ayagana walaalahayeen waa u hambalyeynayaa, waayo waa jiirkeenna Jabuuti iyo annaga oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guuleysta goor iyo ayaan xulka qaranka Soomaaliya.